بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ووالاشين سفي فرح باندي أو هل كان إذن أجيسين إيسا إن برنامج كي دمركا أو دي جري بشي حالمر أنا قبل اللي راه ذا آسيا عثمان إن برنامج كا سندي دو دعي دونا وحربا جست إنا وقت ماركينو وقتي إيو حدن ساكوسو قرميش أوغاتان Thank you so dhawaad walaalaha gadaalka soo galay Muhammad Ali marka waxa rabaa inaan wax yar idin sharaxo barnaamijka muxuu ka kooban yahay yaa loogu talagalay muxuu ka caawinaya maxaa iska ka bedelay halkaas maalin aad timaaday and aimka wuxuu dhan so waxaan dareemaa hadda in dad badan ay ku jiraan masha Allah inkastoo aanay aan dhankayga arkin barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay and everything horta waxa waye waxaan ka hadli doonaa confident cabsida waxyaalaha soo dhan laakiin waa barnaamij practical ah oo meesha yani aan u kiree stage oo gooni ah oo dumarka kaliya u ah oo yani meel aanan ragna aan soo galeenin oo na waxba film la duubeenin oo dumarka ma aragto meesha practice ku sameyn karaan sababtoo ah confident kama ahan wax aad ma aragto clear adhesid I'm confident ma aragto kalsoonideedu waa qaba ma ahan waxay u baahan tahay practical markii confident kal soo celinaa practical u baahan yahay meeshaas maalinkaas wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh usman soo dhawow saajida soo dhawow wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaalaha kale magacyadooda ii muuqan waa idin wada salaam dhamaantiin alxamdulillaah jumaa mubaarak markii hore jumaa wanaagsan een barnaamijka markii dumarka wuxuu dhici doonaa 9ka bisha sundaydan soo socoto laga bilaabo 12:30 ilaa 6 pm 12:00 duhurnimo iyo bar ilaa 6:00 een waqtigaasna waxa u siinay waqti ay aad gaab u ah oo ma aragto waliba hooyooyinka dumarka yaryar oo wali guursan ay wax ku baran karaan intaasna waxay noqonaysaa hatta educational way ma aragto booklet oo sameena wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh shami soo dhawow walaalihi imaaday last ma aragto may june waxba ma aan sameenin sababtoo ah june waa bisha barakeysan oo cibaado u baahan oo waqti in la siiyo u baahan oo yaani workshop dhan ma aan sameen alxamdulillah reason ka u sameeyna waxa ahayd in aan ma aragto waxa u baahan tahay spiritual in ma aragto aad sababtoo ah bisha barakeysan hal waqti ku soo marta in laga qaato ma aragto een waajibkeedii la guto alhamdulillah inkasto online courses aan sameynayo oo special aha oo arday badan dhameysa ugu talagalay bisha ramadaan qaas ahaan in energy ku siiso in cibaadadaada firfircooni u sii qaadi sababtoo ah mindsetka wuxuu mainly kaasi dhisaya gudahaaga caajiska inuu daalka ka bixiyo inaad dareentid qof energetic ah in aad maareeyto waxaagi oo worldly ah oo adduunkaaga iyo waxaaga aakhiradii aad isku qabsan kirsid oo nafsadaada aadan liidin nafsadaada ay hor u socoto so now koorsadan wuxuu ku saabsan tahay especially dumarka een waana hal maalin waxa insha Allah ma aragtay last ma aragtay meeyo kale dumarka imaaday way garanayaan wallahi ma sha Allah waxyaalo badan iska bedelay feedback badan ina siiyeen ma aragtay qof walba wuxuu ka hadlay subhanallah how u dhacay sababtoo wixidan adinku arkin video ahaan ma soo duubin sababtoo ah waxa rabna dumarka inay ku dareemaan meel ay ku hadli karaan meel expressive ku sameyn karaan meel u noqoto safe because waa u baahan tahay safe environment meel safe aku noqotid oo anything qalbigaaga uu dareemayo oo wixii la rabtid in laga saxo ama clarity aqaadid waxa u baahan tahay support group dad ma aragtay oo ku fahmaya dad aan judgment kugu sameynin oo ku dhaheenin ma aragtay waxaan waa hadalkii kugu riixin dad ka dhageysta oo na ku sixi kara at the same time and taas horta waa mid that's why aan film u soo duubin laakiin kan ragga iyadana sidoo kale last time markaan sameynay meel waxa ku sameynay underground amal ah oo aan kamerada si fiican u qabaneenin marka insha Allah kuwa raggan waa sameyn doona bishan July haddii ilaah idmo waa idin ogeysiin doona waqtiga ay kan maareeyta ragga u noqon doono laakiin hadda kii dumarka 9ka bisha ah een waxyaalaha aan ka fargareyn doono educational ahaan aasiya iyo aniga ma sha Allah waa gabar aad u dadaalaysa maareeytay aadna ii garab taagan een inkastoo af Soomaali ku halleeni labadeena qayb kala qaadanayni dad walaal waxa jiro aan luqada fahmeynin oo aniga af Soomaali aan maareeytay ugu sheegay casharada qaar kood labadeena waa kala qaybsaneeyni een
maaragtay dadna wallahi waxay ka imaadeen outside London, gabdho dumaro walaalo oo ka imaaday oo halkaas maalin inay anfacaadaan, sababtoo ah wixii maalinkaas baratid meesha ka baratid noloshaadina way ku anfacaysaa, sababtoo ah waqtiga qiimuu leeyahay. Waxbarashadana markaa waqti siisid, sababtoo ah waqtigaas kaamuusan khasaarin, waqtiga adigu ku galay, sababtoo maalmaha waxaa dhici karta in waqtigaaga uu kugu dhaafo waxyaalo aana waxba kuusoo kordhinaynin. Laakiin wax kuusoo kordhinaya hal maalin oo aa u tagtid cilmi, maaragta cilmiga waa la raadsadaa, asagu kuma soo raadsanayo. Dadaalka waa inaa adiga u kaa yimaada oo adiga actionaa qaadid oo dadaalkii aa la timaadid. So kan hadda waxbarashadoo kale, dadaalkii aa la timi waa timi, waa dhegaysatay, at the same time familkaagu galaya. Sida hadda anigoo kale marmar waxaa dhaa ma fiicna inshallah, aa wish inaad dad muslima helo, especially dumar ah. Meesha aniga wax kaga soo bartay, qaabkan wax usoo bartay, haddaa heli lahaa dumar, waana marmar waa ka masara walaa. Waxaa dhaa subxaanallah, si lakigaa tihiin, waxaa laki ku tihiin oo ugu nasiib badan tihiin qof dumara a maaragta maanta consultation ku ah. Dadka ii imaada xataa waa u sheegaa, dacada ugu sheegaa consultation ku ah oo wax ku baraayo, oo stageka qaabkii loo sameyn lahaa, hadalkii loo hadli lahaa, oo weliba kalsooni buuxda ku qabaysa qofka dumar markuu kuu yahay. Xoogaa cabsi kuma gelayso, laakiin opportunitygi waxaawaaye wuxuu u baahan yahay marmar. Dad waxaa arkaysa opportunitygi haysta aan ka faa'iidaysan karin. So now opportunity wayna kuu tahay, kuma sii daahaayo, lambarkayga meeshuu ku jiraa. Walaalaha kalena waxaa dhihi lahaa, ila dhegaysanayo, aad ba u mahadsan tihiin, jazaakumullah khayr. Waxaa ii sameysaan asxaan ah in aad la sheer gareysaan waxaa dhici karto walaalo, oo aan Facebook soo gelin, ama aad u sheegtaan barnaamijkan uu barnaamijka uu yahay, sida nafsadaada u kobcin lahayd. Cabsida especially, cabsida waa waxa number one ah xoogga saarno, oo cabsida kaaga bi'i lahaa. Waxyaalaha aan ka fargareyno waxaa ka mid ah meeshii aad taagnayd 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, taagnidaas aad taagan tahay maxaa kalifay. Marka waxay noqonaysaa casharo discussion ah oo life ah, oo adigii aad su'aalana weydiin kartid, adigii stagekaa soo istaagi kartid. Aan ku dhaheyno hadda last time oo kale, gabdhaha waxaa maaragtay la wadaagna aan baraynay waxa la yiraahda 4 E's. 4 E's-kaas oo ka mid ah sida qofka maaragtay communication koo kale, waxyaalaha markaa istaagaysid, waxyaalaha aad ku hadlaysid iskuulladoo kale, markaa u tagtid macalimiintoo kale, qaabka ula hadlaysid, qaabka engagement, waa aragtay qofka markaa la hadlaysid, waa inaad ka heshid qofka direct inuu maaragtay uu ku dhegaysanayo. Si hadda taas u hanan kartaa u dhegaysigaas, haddii aadan skills wadaadan skillkeedii aa baran, skillskaas haddaad baratidna life kaaga all your life uu ku anfacaya. Sababtoo ah wax waxaa waaye, xitaa haddaa ilmahaa ka aragtid ayagoo lack ka ah skillskaas aan haysanin, oo aan maaragta struggle gareynayo, waa la fariisan kartaa, sababtoo adigiyaa baratay, adigiyaa hooyadana waa macalimad. Waxaa waaye guriga macalimada number one ah, waa aasaaska pillarka of guriga waa hooyada. Hooyada haddii aad dhisan tahay, haddii aad maaragta maasha allah xagga diiniyan ka dhisan tahay, xaggi kalena oo aa ka dhisanta ilmeheena, sababtoo ah diinta keliya ma barno, waxaan barnaa iskuullada wax walba, maxaan u barnaa in adduunkoodana ay ku anfacaadaan, aysan dad tuugsan, aysan dad bariin, ay iskuul tagaan, ay kasii baxaan secondary, ay jaamacad sii galaan, college ay ka bilaabo, jaamacad hadana u gudbaan. Reasonkay u sameeyaan waxay tahay inay wax bartaan, ay iyaga is anfacaan, dadkana ay anfacaan, sababta oo contribution ay imaaneyso. So haddii ayagoo isaa sameynaya oo iskuulkiina ka waran laga barin confidentka, sida cunuga confidentkiisa loo dhiso, sida uu cunuga u kontrolo xanaaqiisa, sida uu u kontrolo maaragta engagement dadka uu la sameeyo, sida maaragta xanaaqi kaliima emotionka xanaaqi kaliima soo galaya, sida stresskao kale, because jaamacada waa stress badanyihin, collegeka waa stress badan yahay. Ilmaha sometimesna anigo yani topigan uusan dhinacan kale u gelinin, iyaalka waxa wadada ka dhumiya waxyaalahaas oo kale ah. Hadda storya idinla qaybsanayaa, inkastoo qofkaas uusan ahayn qof weyn, qof ajnabi u ahaa, aniga gabar kale walaashii ah taxi nagu soo qaaday, subxaanallah, qof diin jecel. Qofka markaa dadka communication ay isla sameysaan, qofka dhibaataysan saa ku ogaanaysid. Marka arin yar uu ka hadlay, hadda fiir markaan soo galo oo stresska oo kale, dadka qaara marka waxaa arkaysaa qof walbo dhiban haddaa aragtid, qof qamri cabaya haddaa aragtid, qof sigaar cabaya haddaa aragtid, there is a reason waxbaa u geeyey. Laakiin anaga waa iska indhitirnaa, qofkii waa lagu tuuraa, waa lagu cayaa, waxbaa lagu dhadhahaa.
لكن مسكوت دينا انا قف كاس ويرتد الا فريستد وقال لها دشيد واتراد اوكي ما حيتا دبك كو هيستو حقي لغا سو غاري قفكي لا فرفرو وقفكي واخ لو شيغو مركاس قفكي سو دوانا او وخي ما عرفت او كا مخلا ما اهن ان اد نيد غشنو قفكان قمري او عبا قفكان كنو عبا اكتيده كديرو وها اوغاتا قفكاس انو سعاونات او سهيلين سببتو اه قفكو انتليجنت قفكو عقلي له ددك عقلي لو سو راسنا دي كا ورن قف ولبو اسكو فوغيو سببتو مسك سبحان والله سبحان الله مسكحنا الاله سبحانه وتعالى نسيي هدي ميل دباتي كسو غارتو وخي كبخدا وددهدي وا سيده باورك مركو مارك تايرك ودده صحدو وتايا وسكون اديقيا ود اديقيا وها تحي قفكي هوغانكي او تباورك ودا باورك سدو اديقو هاي ويغ مراي اكت كو بخدو وددها كبخيسا مسكحدانا هدي وح ديبو كسو غارو ديبكي اذن هيلين دد سبورتيف دد ماركت غرب كودا كو اويسيد دد كو جلعسناد دد كو فاهمو دد كو لهادلو كو لشيكيستو اذن هيلين اوفكي كبخيسا اوفكي مركي كبخدنا هدوودي بنانكا تاغنتاهي بنانكا مركا تاغنتان وحا لغو ليبل غري قف خن انا تاهي هدوودي قفكي مخو سمينا مسكحدي وا سكيري بقدني كو ابو ريسا عودي كو سو توريسا قفكي وحو نوقنا قف استراغل ادونكيس كو نوقدي او قف oo ka cararay sababtoo ah qofka haduu dareemo wan qof laba qof uu ka cararo maskaxdiisa waxay ka sii abuureysaa halkaas qof inuu 1000 people ay ka carareen uqdad qofka dib u soo noqonaya marka qofkan ma aragtay oo aan la kulan gaariga soo qaado qof muslimina subhanallah dadkeena soomaalidu kala waa sababtoo ah dadka waxa way wadamada ka imaaday oo dagaalada ka dhacay anagana dadkeena dagaalada meelahan ka dhacay xanuun badan jiraan oo ah نحذين ما رحتي experiencing إنه صح ما حلقي أو إنه حبض لسه كلن تي قف دمنا يا رحتي قف أهل كاجل الدلي أذجي بعد ماشوا كسكرت دت كاسن دت أنا أذكر مر كان فيري أو سيد دراسة أنا ين اللي مديهن صوبت ودمه وحكي ما ذن لس دلايو ودمه لس دواي أيو دلني يري سوقل ودمه ذن so the only way أن سكول هذا لين conversation كنا روا إنه كوشن سي أو كوفه هنتيد سبحان الله ابن آذن ك هدي آذن ما رحتي كد جيسن وقف aan u noqon humble ah waxa ogaataa in uusan helin dad badan oo wadadaas iska socdo wada xiran oo qufulan laakiin ma haystaan dad ay la hadlaan kelmadda kaliya is dhaafsan oo ah gaarigu waday waxa iga soo urisagaar markaas waxaan ku raahday brother gaariga sigaarka kusoo ura markaas wuxuu dhahay okay adiga ma cabtid adinka ma cabtiin miya markaas waxaan ku dhahay maya subhanallah waayan sigaar u doonana oo cabba markaas wadan wuxuu dhahay okay qamri ma cabtiin wa qosna waxaan ku dhahay subhanallah we don't then markaas uu dhahay okay aniga muslimna ahay waxa soo dhan aashigiisan wacba marka aamusin oo hadalkay kuma ekaanin subhanallah qof xuna tahay waaye u cabtaa dadadada one question aw idii one question one cas question oo ah qamriga maalinka bilaawaysi sigaarka maalinka bilaawaysi situationka xaaladda ku jirtay maxay aheyd ku joog aan su'aasha weydiiyo maskaxdiisa dib u celiye question ku soo tur waxa ahayd well wadankaana ku cusba meelan saxda ma heysan dad la joog ma heysan dawladdu way diiday sharci lama siinin homeless aan noqday aadan u yara 16 sano jiray fiiriya meesha kasoo bilaabay 16 sano jiray dadna ma heysan dadan ku deg ma heysan waa rafaaday waa silacay kaniisada xataa leegi aan ku noolaado wuxuu dhahay markii wadankeena ka imaanay qof diin laha aha hadalku waa u daay hadalkiisu si watay markii dambe ilaa uu gaare u dhahay xitaa waxaan bartay gambling waxa waye khamaarka diba u soo celiyay waxa ku yiri okay brother waxa soo dhan waa baratay maskaxdada kugu ciyaartay sababtoo ah maskaxdi way cabsatay waxa gal frustration waxa gal dhibaato soo martay ma helin garab qof la hadlo ma sahlin qof soo jiito ma sahlin maskaxdi markii waxay noqotay trap so alhamdulillah hadana sheekadu isii waday wuxuu dhahay alhamdulillah qamrigi tartiib tartiib waa kasoo baxay gambling ku dhahay qamrigi ma astaghfirullah qamarkii waa kasoo baxay nafsadeed waa kasoo saaray waa shaqeystaa sababtoo lacag ii ma dhig ma jirin wax aan ku cuno meeshan kula ordi jiray so now anigi asiga gabadhi conversation keen waa sii wadane ilaa heer aan gaaro aan ku dhaho okay brother wallahi allah dirtiisa uu sameeyo horta alxamdulillah waana xoga waan aada ugu jiray roocooday sababtoo waa qof muslim oo walaalkii ah waa qof muslim ah oo ku jiro arin trap ah oo sheeydaan uu ku ciyaaraa sheeydaan uu dhulka ku jiidaa sababtoo ah wadamadan aan iimaane waxa ogaataa inuu sheeydaan diinta ka buuxdo
in qof kasto muslim ah sheedankaas u soo ataagayo uu ku soo ataagayo sababtoo ah muslim ah tahay wadan waxa ka timaad masajidka aadamaayo wadan waxa ka timi everything around you xag diinta ay ku fududahay everything hadii xitaa maalin of hug aan noqotid oo inta ka baxdid qof kale ahilis ku soo celinayo laakiin wadan marka ku dhex jirtid oo adigina waxba aad ku heysan oo aad ku dhibtootay oo cid aad ku cararto oo waliba dhalinyaro aad tahay subhanallah qofkaas ma tuuri kartaa wadada ma ka bixin kartaa waa maya wuxuu baahan qof dhageysta qof fahma qof yacni dhaho okay it's okay qalad waa gashay qofkan qaladka aad gashayna allah u laabo dib u soo laabo oo qofkii qof conversation la noqdo ilaahay muxuu noo qadaray ninkii in uu dhaho wallaahi subxaanallah ilin ay kasoo daadato uu ooyo the only one uu ooyo aa idinla sheer garayna waxay tahay inuu dhaho ma helin qof saan iigu caqliyeeyo qof saan ii fahma ma helin daawooyinu marka boorsadiis kasoo bixiyey oo dhaqaatiirta ay siisay daawooyinka la akhrina fiirin daawooyinka kulli waxaa waa depression anxiety okay maxaa kugu kalif ageen daawooyinkii wuxuu yiri xanaaqiga tirada badnaa every single day qof walba inaad dusha xanaaq la fuulo waa isheen waaye maxaa keena ageen dhibaatada qofka dhibkuu soo maray meeshuu ka yimi waxyaalihii haya xakameeyey laakiin the only one thing aan ku maaragtay advicekayga aada ugu soo conclusion ku sameeyey waxaa ku yiri brother diinta u laabo allah wuu ku jecel yahay subxaana watacaala intaan aa samaysay it doesn't define who you are laakiin diinteena aad bay u naxariis badan tahay aad bayna u jeceshaa qofka saanoo kale ah waa qalbi nugushahay waa ooysay dhibka ku jirtid waa ogtaa deep down niyadiisa waxaan ku iri right now qalbigaaga waxaa iska dhahaysaa every day aa cabtid aa samaysid waxaa ku jira gudahaaga wax wanaaga kula rabo oo kusoo jiidaayo oo ku ogeysiinayo oo ku dareensiinayo laakiin ma dhegeysatid again qalbigiisa wasii jila wuxuu dhahay yes wadada waxaa ku yiri saasaa deetaa diinta u laabo weeseeso tuko guriga markaa tagtid gacanta allah u taago in allah maanta anaga uu nala kaa kulansiiyey oo yacni aad tagsi noo noqoto na soo kaxaysay allah u laabo in yacni dhibkan aad soo marta u dhiibo asaga isu dhiib asagaa hogaanka ku siinayo asagaana wadada saxda ku siinayo marka jazaakumullah khayr anagu kusii dheeraanaynin waa loo baahanya qofka walaalka inuu helo arrintan waxaan ku keenay qof uu aamino oo garabkiisa ku ooyin kara sababtoo maskaxdan markuu dhib gaaro scaria noqotaa way cabsataa markay cabsato markay tashwiishka soo furayso wax weynna ma ahan oo maanta la dhihi karo qofkan wax dhibaato weyna ma ahan wax yaroo simbley ka bilaabataa oo maskaxda shucaacaas ku furo shucaacaasna sometimes xitaa control uusan qofka lahaan karin xanaaq uu ku abuurayo uu ku abuuraa inuu qofka dabeecadihiisa bedelmo waxaasoo dhanna waxa keeno waa qofka markuu maskaxdiisa wixii uu ku hayo oo dad uu sahelin uu ku garabkooda ku oyn karo uu la hadli karo marka insha allah walaalaha gabdhaha la hadlayaa jazaakumullah khayr inaad dhegeysateen inkastoo hadal kusii dheeraad laakiin waxaan jeclaa inaan idinla sheer gareeyo arrintan oo aan ku dhahayaa duwiilkan waxayna ahayd maaragtay xalay waqtiga fiidnimo 5-7 meelahaas ahayd waana u duceeyey contactigeenu qaatay in maaragtay aan ku caawin karno wixii aan awoodno maaragtay oo support aan ku siin karno waa qof walaala oo muslima midda kale aan usoo laaban doono barnaamijkan yuusan ku dhaafin haddaa taha hooyo haddaa taha gabar haddaa taha habaryar haddaa taha eedo waa barnaamij aada u qiimo badan oo aad ku dareemaysid comfortable oo aan ka hadli doono confident cabsida waxyaalaha nafsadaada aad ku liidid oo aad maaragtay educational u baran doontid oo stageka aad soo istaagtid nafsadaada inaad hadli kartid expressionkaaga maaragtay everything aad samayn kartid insha allah contact me waa 12:30 ilaa wuxuu ku egyahay 6 haduu ilaahin haddii ilmo yar a haysatidna yacni aa weysid qof aa ugu soo tegtid waxaa laga yaabaa hooyooyin oo maaragta aabihii kala tageen ama hooyo keligeed nool aa tahay haddii 2 ama 3 ilmahaaga aa fahmi kartid inay meel fariisanayaan ken insha allah dhib malahan intaa ka hari lahayd oo aa uga hari lahayd ilmaha cidaan uga soo tega malahan haddaa helaysid falilahi alxamd hadda yacni aad qof heshid aa uga tegtid alxamdulillah haddaa weysid ha uga harin oo adigna niyadaada ay kugu jirto inaad hor u socotid inaad isbedeshid aad rabtid contact me insha allah soo kaxayso meel maaragtay isla guri aad u weyn waayo meesha oo aan maaragta hoolka ah meel lagugu haayo maalinta waa sundayda sundaydan waay mar hore aniga aan maaragtay aan soo geliyay tigidka iyo waxa dhan meesha waa horaa soo geliyay laakiin haddeertaa now meesha haddana mar labaad waa idinla sheer garayn doonaa linkiga iyo tigidka labadaba maalinka waa sundaydan 9th of July 12:30 ilaa 6 PM insha allah jazaakumullah khayran assalaamu calaykum waraxmatullah maxaa tiri walaal qofka aan joogin sidee uga faa'iideysan karaa walaal waa ka xumahay saajida qofka aan joogin sababta ma duubeeno waa dumar keliya haddii yacni ahaan laheyd meel
ولا دوبي كرو كله وكل شير جرينا تسيدي المية كل مركز سمين إنه كله وحسمين كرنا وحسمين كرنا إنه كل شير جرينا وأذيع أنا أكفى إذا ستيد هذا الذي يوحي لكن كان ودو مركلية وحرمنا confidential last month as month before ساس وكلا أسمينا إن شاء الله أذيع أنا ودن كاجوكتيد وهدي لا يسوك يقدره وأسألك دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.